waxaan la hadlayaa maayirka magaalada ee caasimadda ee inta socod ku soo baxay aan saddexdii habeenimo kayuuga u galay oo aan codkaygii siiyay maanta waxaan lahaa Soomaaliland waa ka soo dadka hore u qaaday waxa weeye xukuumadda iyo shicibka dadka waxaan leenahay loo soo gurmado roobabkii mahiigaanka ah ee ka da'ayay magaalada Hargeysa ayaa khasaare hantiyeed gaarsiiyay qaar ka mid ah xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa halkan oo ah xaafadda Daarasalaam ee duleedka Hawd ee Dooxa agagaarka hoteelina Sharaaq leh ayaa roobabkii habeennimadii xalay ahayd ka da'ay Hargeysa iyo nawaaxigeedu waxay khasaare ballaaran gaarsiiyeen guryo badan halka shacabkii deganaana ay ka barakaceen iyagoo naftoodii kala cararay daadadka indhahaaga ayaana qabanaya guryaha qaarkood oo roobabkii da'ayay burburiyeen shacabka xaafadaasi oo telefishinka CBA la hadlay ayaa dawladda hoose iyo xukuumadda gurmad ka dalbaday Faadma Carab Cabdi walaalo way Faadma waxa tahay mulkiilaha gurigan burbursan goormay dhacday khasaarahan waxay dhacday walaal abaarakow iyo 10 eedio in yar bay ka dhinayd ilaa 40 meelaha 10 dabeetana anagoo guriga jiifsanay oo seexanay baa nala toosiyay hadina la toosiyay markii dambe aan kaabada soo istaagnay reerkan oo xagga dambe ka arkayay baa waxay noo sheegeen in gurigu dalooshamay markii aanu soo baxnaan halkan soo istaagnayna in gurigii uu isku fadhiistay sida ma faxantu gariiray halkii aan waliba ka soo toosnay buu inta ugu badan ku soo fadhiisatay dhibaataduna waa mid jaarka iyo ummadaba iyo wada haysata xaafadda gabi ahaan maalinba reer bay duminaysay doorkii hore reerkan bay qaaday markii xiga kan bay qaaday markii xigana aniga ay hanti tirtay maanta oo ugu dambeysayba waana socotaa in badanna dawladda waxaan u sheegaynay oo dacwadda odayaasha guriga xaafadda iyo u socdeen iyo gudoomiyuhuba in badan wada naloo sameeyo in daadkan halku ka imanayna laga qabto wax maxay tahay dawladdii hoose aanba aanu dooranay waxa la waxay nagu soo kordhisay TV hore waan iska duubnay waxa la waxay nagu soo kordhiso oo meesha yaala habeeraatay ma jirto maxaad ka codsanaysaa maayirka iyo xukuumadda waxaan ka codsanayaa in horta amba hanti horta igu daran ee halkaas hanti ii noqon maysa inay hanti siiyaan ummadana kalena ay wax u qabtaan haday wada tahay iyo hadii wax kale ay u qaban karaan bay tahayba ayaan ka codsanayaa xukuumadda waliba cid qosayso dawladda hoose way aad baad u maadsantahay gurigeygi waa ka soo dadka hore u qaaday waxa weeye xukuumadda iyo shicibka dadka waxaan leenahay loo soo gurmado guryi waa aragtaan horaanu hadalnay xaafadda waxaad moodaysaa inaan Soomaaliland baa inaan xaafaddan ahayn waxa weeye 600 oo guri baa reer baa cadilada wadooyinka ka go'een waxaanu leenahay gurmad ha loo sameeyo dadka hoos ha loo eego dadkan cadilada wadooyinka ka go'een biyo meel loo mariyo la waayo loo yimaado dadka inta dheer ha loo yeesho haday Soomaaliland yihiin dadka ha loo yimaado dadka ha loo qabto reer sogmade waxa kale meel ha la geeyo waxa kale meel hal la geeyo adeer inta soo hadalkii horaan u hadal xukuumaddaanu gaartiin cidinagu way soo noqon waxaan leenahay shicibka iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo dawladda hoose iyo madaxweynuhu dadka haynay dhayo dadkooda ha yimaadaan dhibaatada haysata sheegaan 600 qoys baa imika cadilada wadada jixdaasi ay goysay biyo meel maraan oo caagada ku dhaansada ha loo yimaado dadka ha la dhayo wixii wax loo qaban karayo ha loo qabto guryahan baabaayo dadkana ha la eego meel ha la geeyo dadkana ha la eego siyaasaddan hadalkii kaga baxaya Carab Cabdi waxaan walaalanahay inta gurigu ka dumay oo xalay roob ka qaatay hanti diiwaanka arkayo uu qaatay alaabtu uu qaatay caruurtii ayuu kala baxday waxa weeyna kaliya maanta waxaan baaqan gaarsiinayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaan gaarsiinayna waxaan leenahay ummadan dayarta ee Dooxa ku cadilan ee guriyuu ka qaatay aan haysan cid soo booqatay iyo cid kale baan haysan ayaan gaarsiinayna dawladda hoose hore loogu sheegay ma uu iman waxaan leenahay ummadan degdeg ha loo soo gaaro gurmad degdegana ha loo fidiyo madaxweyne shalay farteedan kugu dooranay anaga ku dooranay maantana waa musharax baa tawad soo istaagaysa marka mid walba markuu maanta danta leeyahay anaga danyarteeda ku duula waxaan leenahay si degdega cabashada degdega ha loo soo gaaro xaafadda ha loo soo gurmado waxa loo qabto ta kale aan halkan kale ka jeedin waxaan la hadlayaa maayirka magaalada ee caasimadda ee inta socod ku soo baxay aan saddexdii habeenimo kayuuga u galay oo aan codkaygii siiyay maanta waxaan lahaa Soomaaliland
caasimadda Hargeysa wixii ka dhaco dhan buu ayuu qaban doonaa dayartu hoos soo eegi doonaa maan mooday inuu gurigiisa seexanayo waxaan leeyahay si degdeg dayartaas iyo dadka biyuhu qaadeen aan meel loo maraan haysan oo cid u gurmanaysa aanay jirin si degdeg ah loo soo gaadhaan lay baaqayguna haduu gaadhay waxa weeye anigu horta markii ugu dambeysay waxa la gurigaaga wax ka qabo gabyan baan dhigay hadeer waxa weeye qasaaragoona xaggii hoose ayuu gabyankii oo dhan ka wada galay maxaan ku dhahay hoostiina uu ka qoday iminka gabyanka iyo guriga gidaarkiisa waxa weeye dilaac weyn baa ku jiro inuu macal gabyanka iyo guriga kala kacaan bay hadeer u dhowdahay waana de sawirkiisana kale waa aragteen maxaan ku dhahay marka de sida la sheegay waa la qiimeeyay qiimayntii ku talagalkii uu maayirku yidhi anigu waxa weeye waxaan nimanka injineerada baan hawshii u wakiishay iyana qiimayntii bay soo sameeyeen isku xidhkii iyo ka daba tagii ayaa hadhnoo harsanaa dabeedna xaafadan waa xaafada yara aan dhaqaale haysan maxaan kula meel wadda u soo marto iyo meel dhakhtar u soo maro iyo aan waxba lahayn hadda xitaa meel ay ka tallaabaan in minka iska daa cagahaan ay kaga tallaabaan ayay diiq ku tahay marka waxa weeye waxaan ka codsanaynaa in wax laga qabto inta kaasi kan dun sidii wax looga qaban lahaa kaana looga hortagi lahaa intaanu dhicin haddii caawa yimaado waxa waleysana inuu raacaa laga yaabaa waxa la yidhaha Amina Yuusuf Maxamed xalay roobku u naqaatay waxa laal wuxuu nagaga tagay male ma bari hore waana loo yimid dawladdu baaqbar u dirsanay dawladdu waa naga fadhiisatay way noo ima weyday daadku u naqaatay waxa laal wuxuu nagaga tagay male 40 qoys oo meesha degan biyo la'aan anagoo dariiq raadinayna hadana nalaga daro guriga wada dubaro waa arkaysan indhihiinni baa maxaan ku leeyahay cad waxa markaa waxaan ka codsanaynaa dawladda markii hore imaajo naga fadhiisatay hadda inaan naga fadhiisan oo noo timaado wax nala aragto oo waxaan ku leeyahay markii hore baa naga soo saaray anaga maxaan dhaxanta iyo qorraxda u taagnay dawladdeena haddana waxaan doonaynaa wax noo qabato inaan wax noo qabtaan doonaynaa oo maxaan ku leeyahay dhibaatada waa arkaysaa inaan naga fadhiisan xaafadan waa laga godob galay xaafadda Soomaaliland ma malaha marka waxaan doonaynaa wax naloo qabto oo waxaan ku leeyahay maayirka cusub iyo dawladda iyo kala reebi meeyna dawladdan waxaan doonaynaa inay noo timaado oo in aragto oo wax nala qabato oo maxaan ku leeyahay maalintii hore waa naloo yimid waxba laga qorqoray haddana looma soo jawaabin marka waxaan doonaynaa dawladdan inay noo timaado dadkeeda weeye inay noo timaado oo inoo aragto oo maxaan ku leeyahay baahidayada iyo balanbalkayga iyo baafkayga aragto oo dariiqyo noo samayso 40 qoys ayaa halka ku ooman oo maxaan ku leeyahay ku guriga beelo ku duuyo waaye halkan gurigan buulkan yar waxa ku dhibaataysan maamo faalig hayo oo daadka ka carari karahaynin laba laagood dhexdoodna ku jirta inan kale maxay hayday naxaldiina ay hayso miciin u tahay mid ka carari kartaana kuma jirto daadka hadii uu sooba goostaba marka xaafadu waanay wada liidataa waanay kala sii liidataa way sii kala daran tahay waxaan ka codsanaynaa kow madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi in sida ugu dhaqsaha badan leh dadka danyarta ee jilicsan ee waliba 5 umulood ama waxa ku jira ilaa 7 umulood meelaha xaafada oo laagahaas ay soo wada qaadeen waxa ku jira dadka baarleyska ah ee aan maxay hayday ka carari karahaynin waxaan ka codsanaynaa madax meel la taabto oo loo dhaafaa ma jirtee madaxweynaha iyo maayirka iyo dhammaan cidii wax ka qaban kartaaba in ay dadka u gurmadaan oo u naxariistaan oo ay hoos u eegaan oo sida ugu dhaqsaa badan la biyahana looga qabto in looga joojiyo hadda gurigan aan ku suganahay sida la sheegay waxa markaasi ku jira dad waaweyn kuwaasi oo aan awoodin qaarkoodna markaasi ay laxad kala yihiin kuwaasi oo markaasi aan awoodin meel ay hatan uga guuraan iyaga oo hadda labada markaasi cirif baa uu ka maray dooxa weyn ee markaasi eleelada markii hore ka soo bilaabmaya shacabka halkan ku dhaqan ayaan lahayn meel uu ambalaaska amaba sidoo kale goobaha gaadiidku uu soo maro iyadoo guud ahaanba xaafadan ay ka aradan tahay wadooyinka haddana ay ugu darsameen daadadka roobabka saameynta uu ku yeeshay Axmed Saki Ibrahim Nuuraddiin CBA Hargeysa hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyga Soomaaliland haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 afargees tayo waa Telesom